ayaa meelka soo ajabtan u jeer garoba wararkeena soo ah qamiis 8 July 2022 miisana saaxib yaa qodobada wararkeena ugu waaweyn waxa qaybka lagu ujeedo ra'iisul wasaare roob uu kaliya safarka uu ku joogo magaalada Kismaayo hadaba xogta safarkaasi labada ujeedo waxay tahay kulamadii xalay ka dhacay magaalada Kismaayo u dhaxay ra'iisul wasaare Roble siyaasinta ka soo jeeda gobolka Sagada iyo sidoo kale madaxweynaha Jubaland muxuu Roble kala hadlay siyaasinta gudaha xogta ku saabsan dhamaanba daqdaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada Kismaayo ka soconaya ayaa idin soo gudbin doonaa Puntland xukun diiltoogu shaa maanta waxay ku fulinaysaa 8 qof oo kale ayadoo hore 12 qof ay diiltoogu shaa ku fulisay maanta 8 kale ayaa la tooganayaa kuwaas oo loo haysto eedeymo kamid ah shaha al-shabaab waxa kale oo idin soo gudbin doonaa al-shabaab oo war la yaab leh ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Bacadween halkaas oo guulo lama filaan ay ka sheegteen waxa kale oo idin soo gudbin doonaa saaxiib yar qaraxyo waaweyn oo isxigiga ayaa ka dhacay dekad ku taala magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta xogu ku saabsan qaraxyadaas oo dekada Dubai ka dhacay iyo waliba mas'uuliyadda cidda sheegatay iyo macluumaad ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa xaaladda dhulsa maraaste saaki way kacsan tahay waxaase la soo wariyay xiisad culus oo dhaxaysa Sadaq John iyo madaxweyne qorqor halkaas ay ka jirto kadib markii la sheegay qorqor iyo Sadaq John ay isku dhaceen warar shaali soo baxay inay sheegeen xabsiga loo saxay Sadaq inkastoo la sheegay markii dambe arintaasi ay ciidamo badan ay diideen in Sadaq John xabsiga la dhigo xogii ugu dambeeyay dhulsa maraan oo ay soo gudbin doonaa qodobadaasi kuma kala muhiim ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-kana subscribe noo dhigan baleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkaan ku baahina saaxiibyaal soo dhawaada waxaa soo ku bilaabi doona labada ujeedo oo u daaran yahay safarka ra'iisul wasaare Roble oo ku joogo magaalada Kismaayo iyo kulamada xalay uu la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sagada iyo waxyaabaha ugu waaweyn uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha xog xulus oo helay channel-kan ayaa xaqiijinay in laba ujeedo ka leeyahay safarka ra'iisul wasaaraha xog oo helay channel-kan ayaa sheegaya in safarka uu ra'iisul wasaare Roble oo xukuumadda xilgaarsiinta shalay ku gaaray magaalada Kismaayo ay tahay laba ujeedo la xiriirto safarkiisa waa mid doorashada iyo mid dib u heshiisiinta degmada Garbahaarey ra'iisul wasaare Roble ayaa Kismaayo u tagay sidii dib u heshiisii loogu sameyn lahaa khilaafka gobolka Sagada iyo waliba sidii loo dardargelin lahaa maanka doorashada oo dhowaan la filayo in dalka ay ka qabsoonto saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la hadlay channel-kiina sirta ayaa sidoo kale waxa uu nala wadaagay qorshaha ra'iisul wasaaraha uu kaga qayb galayo maalinta Jimcaha oo bariya kulamo gaar ah oo ka dhacayo gobolka Sagada Garbahaare halkaas oo muddo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo waliba maamulka Jubaland maalinta bari ee Jimcaha ayaa la sheegay magaalada Kismaayo mar kale ka dhici doonaan kulamo waaweyn oo looga arrinsanayo xaaladda gobolka Sagada gaar ahaan Garbahaare iyo waliba sida loo xallin karo arrintan ayaa ku saabsan xilli uu ra'iisul wasaare Roble kal hore u magacaabay guddi wasiir ah oo dib u heshiin ka soo sameeyay gobolka Sagada kuwaas oo qayb ka ah wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada marka laga reebo kuwa Jubaland qayb ka ahayn ra'iisul wasaare Roble ayaa xilligan ku oolan inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo dib u dhigi kara jadwalka hannaanka doorashada isla markaana caqabado ku noqon kara heshiiskii 7-kii May ee madaxda ku saxeen magaalada Muqdisho kaasoo dhigaya in dalka doorasho waado waa safarkii ugu horreeyay ee Roble ku tago magaalada Kismaayo tan iyo intuu markuu la wareegay xafiiska shaqada wuxuuna horey sidaan oo kale booqasho ugu tagay Puntland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle haddaba waa labada ujeedo safarkiisa u daaray yahay laakiin dhinaca kale xalay ilaa isaga idinla hadlino kulamo ayuu la leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sagada ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roob ayaa xalay hooyga uu ka degay Kismaayo waxa uu ku qaabilay siyaasiin gaar ah kuwaas oo bilaabay inuu kala hadlo mushkiladda gobolka Sagada wararka ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha uu si gaar ah u qaabilay siyaasiinta Jubaland garan kuwa ka soo jeeda gobolka Sagada asagoo kala hadlay arrinta gobolkaasi sidoo kale waxa kulankan lagu soo hadal qaaday arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Sagada iyo sida loola shaqeyn lahaa guddiga loo xil saarayo hawshan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa Kismaayo kulamo kula qaatay siyaasiinta Jubaland ee ka soo jeeda gobolka Sagada kaas oo ka qayb galaya dadaalada ra'iisul wasaaruhu wada dib u heshiisiinta gida ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiskiisa Roble iyo siyaasiinta ku aftirsada gobolka Sagada ayaa sidoo kale iska xog wareysay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan sidii doorasho lagu qaban lahaa magaalada Garbahaare iyo xarunta gobolka Sagada maadaama ay yar tahay waqtiga la helayo iyo waliba caqabadaha ku hor gudban doorashada
dhinaca kale ra'iisul wasaaraha ayaa isla maanta lagu wadaa inuu mashaariic kala duwan ka hor oo mashaariic badan oo ka dhagax dhigo gudaha magaalada Kismaayo booqashada ra'iisul wasaaruhu ku joogay Jubaland ayaa tii ugu horeysay waxaana ku saadaysay xilli xasaasi ah oo dalku galay doorasho waxaana heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka si kastaba Jubaland ayaa muddo ka mid ah maamulada sida weyn kaga soo horjeeday dowladda federaalka walow haatan ay isku dayso in arintaasi meesha laga saaro ra'iisul wasaare Rob ayaa weli magaalada Kismaayo wuxuu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo waaweyn oo xal lagu raadinayo mushkiladaha halkaasi ka jira Puntland maanta xukun dil toogashada waxay ku fulinaysaa 8 kalo dhalinyaro ah oo loo haysto kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogashada doonaysa inay ku fuliso 8 dhalinyaro ah oo shabakad ka tirsan Al-Shabaab ka tirsan kuwaas oo dilal iyo weli madax jibinba ay qaraxyo ka geystay wuqooyiga magaalada Galkacyo ee Mudugka dhageysiga gaar ahaan maqalka dacwada loo haysto 8 xukun sane ayaa ka dhacay maxkamadda magaalada Galkacyo ee ku taala ayadoo garsoorkuna uu ku dhawaaqay dhamaantood xukun dil toogasho in lagu fulinayo garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dadka lagu xukumayo ama dadka la xukumay ee haystaan 30 oo raacsan ay kaga qaadan karaan say u qabsadaan qareeno kale oo difaaca hadiiba dambiyadan ay waa maxkamadaha dambiyadan ay xukunka maxkamadda ay ku qanci waayeen maxkamadda ciidamada Puntland ayaa soo bandhigtay cadeymo maqal iyo muqaal oo ay dadnaashan ay ku qirinayaan inay ka dambeeyeen dilalka madax jibinta iyo qaraxyada intooda badan ka dhaca Galkacyo dhinaciida Koonfureed iyo waliba wqooyiga Galkacyo dhawaan ayaa markii Puntland sidaan kale dil toogashada ay ku fulisay 12 ruux oo shabakad shabaab kamid ah ayadoo 17 kamid ah hal goob lagu toogto Galkacyo kooxda Al-Shabaab ayaa iyadana ka jawaabaysa xukunka dilka waxa ay fulisay 12 qof oo Koonfurta Soomaaliya ku toogatay 24 dhalinyaro ayaa u badnaayeen eedaysanayaasha la sheegay in sirdoonka Mareykanka iyo Soomaaliya lagu eedeeyay kuwaas oo Puntland ay toogatay waa kuwaas oo shabaab ay toogteen Puntland ayaa markii la 8 dhalinyaro toogeneysa warkii ugu dambeeyay ee dhusamareed warkan keenay magaalada dhusamareed caasimadda Galmudug ayaa soo sheegay in halkaas xiisad culus ay ka taagan tahay xiisadan ayaa u dhaxeysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ee jarnaalka Saadiq Umar Xasan Saadiq Chan oo taliye booliska gobolka Baraadir oo xilka laga qaaday markii xilka laga qaaday jarnaal Saadiq Chan ayaa la sheegay inuu aaday magaalada dhusamareed halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka bilaabay waxaa markaa la sheegay in jarnaal Saadiq Chan iyo madaxweyne Qorqor oo hal deegan ka soo wada jeeda cadaalada oo baasha Saleeban ka wada tirsan ayaa la sheegay in markii hore saaxiibtinimo ay ka dhaxeysay laakiin ay isku qabteen arrimaha dhanka amniga iyo ciidamada sida wararka qaar kood ay sheegayaan khilaafka labadan hoggaamiye ayaa aad u kacay waxaa soo warar shalay aan baahinay iyo warar soo baxay ay sheegayeen in Saadiq Chan xabsiga la dhigay laakiin amarka xabsiga in la dhigo uu bixiyay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaari Qorqor ee Galmudug laakiin la sheegay in amarka xariga ay badi ay ku adkaatay fulinta in la xiro jarnaal Saadiq Chan saraakiisha ugu waaweyn ee Galmudug ay ku sugan dhuso mareeb taasoo keentay in lagu dhiiro waan jarnaalka loo tago maadaama jarnaal Saadiq Chan uu haysto ciidamo iyo hub badan oo magaalada dhuso mareeb ku diyaarsaday wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegay in markale madaxweyne Qorqor uu amray in Saadiq lagu tago goobta uu ku sugan awoodna loo adeegsado xiisadda sayara saaka ka taagan magaalada meelaha qarkood ayaa la soo sheegay rasaaso maxabad ka dhacaya kuwaas oo la sheegay inay ku dagaalamayaan ciidamada Saadiq Chan iyo liba ciidamada Galmudugga xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shareertay iyadoo marba marka ka dambeysa ay xiisadda sii xoogaysanayso inkastoo odayaal ka sabaxay magaalada Cadaado oo labada dhinac ku hayba ayaa la sheegay magaaladu soo maray bay soo gaareen kuwaas oo hadda wada xalka xiisadan waxayna la kulmeen Saadiq Chan waxayna sidoo kale la kulmeen madaxweyne Qorqor wararka ayaa sheegay in galabta laga yaabo in xiisadan la soo gabagabeeyay iyo labada dhinac la isku keeno si xalka madambeysa loo gaaro lana xaliyo khilaafka labada dhinac wuxuu salka ku hayo jarnaal Saadiq Chan ayaa taliye booliska gobolka Banaadir wuxuu ka soo horjeestay muddo koronsigii farmaajo taasoo sababtay in xilka laga qaado xitaa darajada jarnaalnimo laga xayoobiyo taas oo madaxweynaha Soomaaliya farmaajo ku dhaqaaqay inkastoo jarnaal Saadiq Chan uu ka soo horjeestay talaabadii lagu sameeyay asaga laakiin asagoo u baqay amnigiisa ayuu iskaga soo tagay magaalada Muqdisho wuxuuna dabada la soo galay deegaanadu ka soo jeeday Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo jeedka Dhuusamareeb waqtiga uu soo gala sheegay inuu ahaa inuu saameyn ku yeesho doorashada xildhibaanada federaalka soo horreeyay in lagu adkeeyo xubnaha dilka Soomaaliya ay wadato
وربيع حبناه كلام مؤارس كائن هالكاسو صوص عرض لكن عرفت أنت اللي تلقى رجع عسق يمن حين قارقرة كذا حدا تعيسد لكن وريت وجود بيا شيء يا إن أضيع شبشة سليمان أريت رأي كوب حين لابد إن على حلقه رأي ودان وجود بينا كرحي ووين علوس أياس كذا عي مقالة دبي جراند كذا وين دبي كنت أعلم مركب كوحنا الدكدة مقالة الدباي او كمي الدكدة ها اقوى وين عالم كيا حالي وحا كبع قرع حوغان وصبباي ان دبو قفصو دقابة كمي الدكدة غارة حان ايا صبباي هلا حوغان او لغو عالكي هودا سارا ايقاب كمي المقالة عصي ياشي مسوليين تا ايا حتى شيغا ان حالات دو اي قعان تكوها يانا يحكميان ايان دبكا كنا شاقرحا كبع ايقابة كمي الكورنطر وقاب كمي الكونتينر هذا صارنا مركب كوحنا الدكدة العجب يا لا شيء إلا حكمي و إلا هذا الله مو هو قصارها كذا شقرا حسي سداس أو كلا لتميتر كه يا وربهين تدبي وحي خد عبعان إنه كرو قصارح وجن سو جاري مركب خيد كذا وقبلت من أي بربرين كرحنا يا الروحي بسمين ووين الدبقيها وكل يوم مقالة الدبي وحنا سدا كلا الدبقي دكاركود جريها يسود دمن أيضا مقالة الله صوص صورة موتين إنسان من تقرحه ilaashin 20 kilometer meel ka mid ah ka baxsan dakada oo qaraxa waxyaalo ka geysay ganacsiga ahaan ee dakada ayaa hoos u dhacay ka soo kood dakada sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay maraakiibta kale ee ku xirna dakada qaar koodna ay ahaayeen maraakiibta dagaalka oo lahaa Mareykanka macda xadiga waxyaabaha ee dakada gaaray ee qaraxa uu sababay sidoo kale macda waxa sababay qaraxa inkastoo wararka qaar uu sheegay inuu ahaa container kwa koronto kala la ti qara xasi taanaha amaanka dubai wali ma isan ka hadal qaraxa gilgilay magaalada dubai saraakiisha dakada ayaa sheegaysa inay qaadayaan dhamaan talaabooyin laga marmaan ah si loo hubiyo hawsha dakada ka socota model marmi oo ah agaasimaha hay'adda dubai media official ayaa sheegay in markabka uu ku xirnaa markuu qaraxu dhacay uu ku baakinaa gudaha dakada dakada jabal oo dakada ku tala waqooyiga dubai ayaa tan ugu weyn caalamka waxana ka soo degaa dakada waxana ku xirtaa maraakiib waaweyn oo caalamka ka shaqeeya qaraxa ka dhacay dubai ayaa la sheegay in suun uu u rigay ama u gilgilay guryaha waaweyn ee dhismayaasha dabaqa wuxuu waray ku soo kordhay dawladdu waxay ka tirahdana wararkeena galabnimo ama caawayaad ku daawadoontaan wararkeenii soo wanaagay taasina badgaliyo